taa hore idinku sheegay maxay idin dahay maxay idin dahay waxa u baahanahay qof caawiye leh samarabis la jannar wallahi inta geem dheelay degena caawisay kasu dhig ugu shubaa qofaa ma santaa iduna oo jibeelay naga dhinaaniyo oo jibeelay naga dhinaa soo soo maxaa sameeynaa waxba daa badisay ma shan ciyaarood ay ka badisay shan ciyaarood ay badisay ana laba ka badisay baasha oo madaxa ku saaray adiga iyo naftirkeeda bigi naftirkeeda bigi waaye maarta wara baasha waa bii saarantay maarta dawaad dawaad samayn sawad dikteebe asaab waxa ku samayn ishin waad dikteebe xaalad soo celinta ma asaabteeda ii sheegay filterki qanjaa weynaa sar sarki qanjaa weynaa wallahi billahi ina 24 kun nin igarsi inaan xujo dhigeyni filterki qanjaa weynaa xujaan iskeega dejinaya xujaa iskeega dejinay agda meeda filterka imi ka sheegtid marka ay saad tahay filterku waa one game billahi game sas game ko dhan fasal ugu dhila wallahi yaa ku dhila filterka waa one game ag may haday ga bisid waxa ka waa ka dhayn kartaa laakiin imi ka way saartay kadib aad tiriday xagga daba ka tiri marka hore waa ina sii sheegtaa may filterka waa one game ku ciyaar jirnay inagu filterka waa one game ku ciyaar jirnay inaga waa one game ku ciyaar jirnay hay bis diyaaro waa one game waa ben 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 maya nooba soo qoro commentiga waxa baa waa wasas He never eat ambulo. He never eat ambulo. So. This guy, he grew up here and ano. Because English you eat the bilash, you can start the game. Last king, I don't know what I'm saying. I'm sure 99% of that amazing guy, yeah. Zeko, he never eat. He never eat the bilash. Never, I'm sorry, never. Because his brain is active, because he eat a lot of malai. Thank you, bro. Thank you. Yeah. Thank you. English ya kufsate sa English kwa yela tay. No. Yeah. I'm not rapping the English. I'm not rapping the English. Yeah. I'm not rapping. Rapping kufsela. I'm not rapping. Thank you, Zeko. Wallahi billahi tullahi indi glugu shwa istaysha sa. Get my Venus. It's shouting, Zeko. Cut my Venus and look my blood. It's shouting, Zeko. Half English man, nigga Daniel. Half English man, nigga Daniel. Ma kaza yadiya. English ki yataburi kaza yio. Yataburi. English man, wah kala palace hadi. Af Zimbabwe yahud palace amalani. Wah, I'm not familiar with you. Ashabta. Aw madha ifro madha ifro. waxa u baahanahay ninkeena taad kala dheelo gabar samari la aad nool ciyaareysa waa gabar aad u fiican wallahi waa boqortooyo ya waxa u baahan tahay le qof ag jooga bas aw wallahi ninka shan soo dadan laastiga lagu dhufto iska amusila shan soo dadan laastiga uu aamusa bas last minute kina waaye asaabta ogaada ilaawna taas last minute why the last minute is gather mission what are we catching I like the waves lucky babe lucky babe woo gushini kota sikina haday what are the waves I like the waves lucky babe woo lucky babe lucky babe what are the waves so ya toobadinna niyo afarta sikina haday ya toobadinna ya toobadinna sha badan jubtu wala ay qasi caawa beenkeeg way wax badan jubtu wala ay qasi caawa beenkeeg wax badan jubtu wala ay qasi caawa beenkeeg wa badan na badan sadda sikina badan insha Allah dad badan oo allah yasoo ku galay saaca ay ku soo gashay nikala saay galay badan ciyaartane wa badina insha Allah badina I like the wheels insha Allah badina sikina haray This game is magic. We have one unstoppable man. That guy is Zeko. When they start four, he started 6-21. FJ! Ow!
أو كان تكود ملأه ولا أفرت مليون أوكي يعني أبغى خبر كم سمارة والله بقطير وين بقطير أفرت مليون ملأه ولا أو كان تكود ملأه ولا ورقف نوع سمارين لعوية قف قبل داس عوي نوع يا تلات من كان لي بذي قف قبل عوي نوع عنيو والله سمارة بقطير أوجي بوي أو يا زيكو يو FJ my blood I marry. Oh my gosh. Can I skedig sahab? Can I skedig? Aw tobun ma le wada aw. Aw mahad ma sati tobun ma le wada aw. Ma gash samara qof awil bana wallah. Wallah. Samara awil bana.